بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كسو قد بنينا عشر كاني طبناد فهم كسيرة النبي عليه الصلاة والسلام عشر كي اغود دنبي وحن كسو هذا الني كرو قادستي النبي عليه الصلاة والسلام ودعوة لجهري او الهي او امري انو دعوة كرو قادو ايام فافاهن كسو بحني ان عشر كان ما انت وحن نغضونا دعوة النبي مركي او كرو قادي او لجهري الهي امر كيسي او قاتي وحي كرد شيء قالدو اي كلا دقمي النبي عليه الصلاة والسلام او اه الإيذاء إني بلابين إني النبي قد لبان عليه الصلاة والسلام مركي النبي إلهي او يري فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين وحل غفري او إلهي كفري النبي محمد ولا جهر او كرو قاد مشركين تانا اسكاق جيسو ايا نبي قد دعودي فافيي او كرو قاضي او اسكوكو ياري وانجي كسو شاكيني قالدين وحي باللابين عليتن يا عداود يا دقال اي باللابين انتاسو دب اي يكو سمي نبي عليه الصلاة والسلام نبي اصحاب تيسي انواع العذاب يا انواع العقاب فنون العقاب اي يكو لدغمين لباتدا نوعيه ده كلا دوان وان كشاكين دونا ان شاء الله تعالى ان نبينا عليه الصلاة والسلام مركي او بلاوي دعوتي كور انو قاده عليتن ايه تشردل ايه دباتو ايه وحيالا فرابدن ايو لكلم تاسمع نهدون ما اهان انان الهي الالين oo nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam aan waardiya ilaahay ka hayn ee waa sheegi doona sababta keentay gadaal ayaan ka faahfaahin doona sida sahihul bukhari ku qoran nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam maalin maalmaha kamida asagoo tukanayo kacbada ku tukanaya ayaa waxa u yimid ninkii gaalka ahaa ee la dhigi jiray uqba bin abi muayid ninkaasi wuxuu sameeyay nabiga oo tukanaya iyuu inta uu yimid nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam ayuu go'iisi ku ceejiyay nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam markuu nabiga go'iisi ku ceejiyay waxa arkay sayid Abu Bakar Siddiq saaxiibkii rasuulka kaleeyhi salaatu wa salaam sayid Abu Bakarna waa soo orday garabka ayuu inta qabtu ka fujiyay ninkii عقباءها ونبيك كفجي عليه الصلاة والسلام وحونا ييري أتقتلون رجولا أن يقول ربي الله وارما واحد دي ليسان نين أو إنو ييري ربي قيقوا إلهي كلي مياد أدي ليسان ربي قيقوا الله كلي مياد أدي ليسان أساقو وحكلا أو إنكسامي أي سجرين dibaato kale oo u idin geysta ay sajirin hanti iyo naf iyo min asan wax dhiba idin geysan rabbigeega ilaaheya kale yamiya ku haysatin masaasa u dilaysan war kale xadu yiri adoonkaas ilaahay ee diinta faafinaya ee aan wax dhiba idin geysan ee wax adinka xaq iyo khayr iyo wanaag idin ah iyo badbaado aakhira in kugu yeeraya ayuu yiri marka waa nooc kamida waxyaalihi ay u geysanayeen nabiga dhibaatooyinkii ay u geysanayeen qayb kamida weey marka waxa kamidha dadkii nabiga aad u dhibay calayhi salaatu wa salaam uqbahaas ayaa kamidha waxa kale kamidha abu jahal waxa kamidha abu lahab waxa kamidha aas bin wa'il
aad iyo aad ayay u fara badnaayeen. Laakiin waan sheegi doonaa dhammaantood meesha ay ku dambeeyeen. Cid kasta oo Nabi Muxammad dhibtay calayhi salaatu wasalaam intoodii badneed meesha ay ku dambeeyeen waan sheegi doonaa intii ilaahay hanuun uu u qoray ma ahane. Waxyaalihii dhibkii ay nebiga u geysanayeen waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah nebiga waddada lugaynaya oo socda ayaa mid ayaga ka midihii ka daba yimid. Markaas ayuu sacab ciida intaa cantoobsaday ayuu madaxa uga shubay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wax dhiba uma geysan, waa iska socday ciidda asagoo iska jafaya. Gabadhii nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam markaas ayay nebiga madaxiisii ciiddii ka jafto ka meertay iyadoo oynaysa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yabnatii laa tabki fa ina allaha maanicu abaak aw kamaa qaala sal allahu calayhi wasalaam, gabadhayday laa tabkii ha ooyin ha ooyin, uu yidhi ilaahay ayaa aabbaha ilaalinaya, ilaahay ayaa waardiyeynaya, dhib uma geysan karaan. Dhibkan ama qofka jirkiisii loo geysto ama maaragtay wax la gaarsiiyo waa ay samaynayaan, laakiin in ay nebiga naftiisa dilaan suurtagal ma ahan. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku ugu ballan qaado uu ku yidhi wallaahu yacsimuka min annaas, ilaahay ayaa kaa ilaalinaya dadka. Suurtagal ma ahan marka ballankaas asagoo ilaahay u qaada nebiga inay dilaan oo naftiisa u waayo, iyo sidoo kale inay dacwadii ka joojiyaan. Labadaasba waa labo howlood oo ilaahay ballan qaaday. Suurtagal maaha marka inay dacwadiina ka joojiyaan, laakiin dhib fara badan wuu la kulmayaa. Maxay tahay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo diintii ilaahay faafinaya, asagoo maaragtay xaqi u gargaaraya, maxay ku dhacday in gaaladii ay dhib u geystaan? Waxaa la yidhaahdaa waxaa loo gogol xaarayaa oo loo gogol dhigayaa ducaadda nebiga ka dambaysa calayhi salaatu wasalaam. Dadka ka dambeeya oo diinta faafi doona kuwaas ayaa horudhac loo sii samaynaya. Maxaa yeelay nebigu haddii uu diinta faafi lahaa ee aan dhib wax ah soo gaari lahayn, dadkii nebiga ka dambeeyey markay diinta faafi tagaan haddii dhib soo gaaro waxay dhihi lahaayeen war dhib ayaa nagu soo gaaray naga joojiya. Waan ku dhibtoonaynaa, waanula ku daqrayaa, waanula ku dilayaa, waanula ku dhaawacayaa, waan ku haraadaynaa, waan ku dhibaatoonaynaa, naga joojiyay dhihi lahaayeen. Sidaa darteed khayru khalqillaahi oo ilaahay u ballan qaaday inuu ilaalinayo ayaa dhibaata ka soo gaaraysa diinta faafinteeda. Marka hadda qof ka fadli badan ma jiro, qof ka khayr badan ma jiro, qof ka wanaagsan ma jiro Nabi Muxammad calayhi salaatu wasalaam. Asagii ayaa dhib ku soo faafiyey diinta. Markaas ayaa la doonayaa dadka ka dambeeya oo diinta faafinayaahi in ay ku daysadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u adkaystaan waxyaalaha dhibkaa soo gaaraya. Maxaa yeelay qofku waa mukallaf. Qofku mar hadduu gaaro xadkii qaangaarka waxaa la yiraahdaa mukallaf. Mukallafna waa qof la mashaqeeyey, waa qof culays iyo mas-uuliyad la saaray. Culayska iyo mas-uuliyadda la saarayna waxay keenaysaa in uu u dulqaato dhibkii siduu ilaahay riduhiisa u gaaro, ilaahay raalli ahaashihiisa si u gaaro, ilaahay jannadiisii si u gaaro. Maxaa yeelay jannada dhib ayaa ka sokeeya, jannada dhib ayaa ka sokeeya, waxyaalaha culus oo dhanaa jannada ku wareegsan. Dhanka kale naarta waxyaalaha shahwaadka oo naftu rabtaa ku wareegsan. Marka haddii qofku uu naftiisa inta la dagaalamo waxyaalaha shahwaadka ahee naftu rabto uu ka ilaaliyo, uuna naftii ku qasbo waxyaalaha culaysyaalka ahoo naftu diidan tahay, jannadii uu gelaya, naartiina uu ka badbaadaya. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xujibat innaaru bishahwaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih aw kamaa qaala sal allahu calayhi wasalaam. Naarta waxaa lagu hareereeyey oo ku wareegsan shahwaad, waxyaalaha naftu ay jeceshoo doonayso. Haddii waxyaalahaas qofku uu iska ilaaliyo oo naftii xakameeyo, naartii uu ka badbaadaya.
jannadina waxaa ku hareereysan waxyaalaha culaysyaalka ah waxyaalaha culaysyaalka ah ee shahwaadka ayaa jannadina ku hareereysan waxyaalahaas marka culaysyaalka ah oo naftii ay diideyso ee jannadii ku hareereysan oo ku go'an haddii naftii lagu qasbo ee la marsiiyo naftii waxay galaysaa jannadii waxujibat aljannatu bilmakaarihu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ilaahay ha naga dhigo kuwa adkaysta midda kale waxa oo dadka muuminiinta loo imtixaanaya oo loo jirabaya oo dhibaatada loo geynaya waxa weeye in la kala ogaado kan runlowga iyo kan beenlowga kan iimaankiisu run yahay ee adkaysanaya ee dhibaatada ku sabraya iyo kan waa rumeeyey kaliya leh ee haddii uu waayo dantaas uu leeyahay haddii uu waayo iimaankii ka noqonayo ayaa la rabaa in la kala ogaado markaasuu ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim alif laamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun dadku ma waxay u malaynayaan in la iska dhaafayo haddii ay yidhaahdaan iimaanaan yeelan ilaahay waa rumaynay iimaanaan yeelanay haddii ay yidhaahdaan in sidaas la iskaga dhaafayo miyay dadku u malaynayaan maya ayagoon la fidnayn suurtagal ma ah dadka waa la fidnaynayaa dhibaato ayaa la tusayaa waa la imtixaanayaa imtixaankaas qofkii ku baasa jannuu leeyah imtixaankaas qofkii ku dhacana naaruu leeyah walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin ilaahay subxaanahu watacaala markaasu aayadda dambe wuxuu ku leeyahay waan imtixaanay oo waa jirabnay kuwii ka horreeyey dadkan ummadihii hore waan jirabnay ilaahayna markaas wuxuu ogaanayaahoo dadka u caddaynayaa kuwa runlowyaasha ah oo iimaankoodu dhabta yahay ee haddii dhibaato soo gaarto iyo haddii kalaba aan kala jeclayna iimaankoodaas ku dheganaanayo kuwaas ilaahay wuu ogaanayaho ummadda u caddaynayaa walaa yaclamanna alkaadibiina ilaahay wuxuu kaloo ogaanayaa oo macnaha dadka u caddaynaya ha laga wadaa kuwa beenlowyaasha ah oo maaragtay iimaankoodu afka yahay oo haddii dhibaato soo gaarto cararaya oo le aniga ilaahay iman rabo aniga waxa weeye ma adkaysan karo kuwaasna ilaahay inuu dadka u caddeeyo rabaa haa marka waa la isdhibayaa asxaabtii rasuulka waa la dhibay noocyada cadaabka ayaa la marsiiyey dhibkaas loo geystay iyo waxyaalahaasoo dhan markii ay ka soo cawdeen oo ka soo sheegteen maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri muxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid bukhaariya oo uu warinayo khabaab binulcarad asxaabiga la yidhaahdo ayaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maalin maalmaha ka mida u nimid wa huwa mutawasidun burdatan fii dilli lkacba asagoo nabigu xusulka uu u saaran yahay oo jiqilaysanaya go kacbada hooskeeda asagoo xusul mudan ayaa nabigu u nimid yiri calayhi salaatu wasalaam markaas ayaan ka sheeganay dhibaatadiina haysay oo nidhi rasuulka ilaahayow dhib ayaa nagu dhacay waa nala ciqaabay kufaaru quraysh wayna dhibeen alaa tastansiru lana alaa tadcu allaaha lana rasuulka ilaahay waa dhibtoon culaysaana haysta waa nala ku cadaabay diinteenni rasuulka ilaahay miyaada noo gargaar dalbaynoo ilaahay noo weydiinayn inuu noo gargaaro dhibka naga saaro ilaahay miyaada noo baryayn xaalad adag ayaan ku jirnaa muxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo xanaaqsan ayuu inta soo fariistay uu yiri dadkii inka horreeyey waa la dhib dhibka loo geystana ma ahayn kan adinka laidin geysto kale maxaa lagu sameynaya wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam god ayaa loo qodaya dadka inka horreeya qof ka mid ah godkaas markii loo qodo
aan waa lagu riday qaar ka dambe loogu riday asagoo godkii ku jira ayaa la lahaa diintaada ka laabo markaasuu diiday markaasaa meeshaar bir afle halkaas laga saaray madax kale barkiisa markaasaa lagu jeexay ilaa laba cad loo kala tuuro waxaa la soo qaadanayay bahasha la yidhaahdo bahal sida fargeetada oo kala gana leh oo meeshaar noocaasa markaasaa hilibkiisa lagu jeexjeexay lafta iyo hilibka dhexooda la dildilaacinayay oo lalahaa diintaada ka noqo maa yamnacuhu dalika min diinih aw kama qala sal lay slam intaasina diintiisa kama reebeyn wax kama ilaalinayn diintiisa iimaankooda qawi yahay sidaasay dadkii hore soo mareen ayadoo jirkoodii la jarjaray laba cad loo kala tuuray diintoodana way ku dheganayeen marka muxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii layutimanna allaahu haada alamr ilaahay waa uu dhammaystirayaa arrinkan diinkan ilaahay waa uu dhammaystirayaa meel kastuu gaarayaa diinkan xataa yasiira raakibu min sancaa'a ilaa xadra mowt ilaa qofka raakibka ah ee faraska saaran oo safraya ama geel wuxuu ku safrayaba saaraa waqtigaas uu sanco ka safro meesha la yidhaha magaalada sanco caasimadda waddanka yaman ilaa uu ka safro uuna u safro gobolka xadra mowt oo sanco iyo ay isagu isu jiraan in gaaraysa 579 kilomitr gaaraysa masaafo gaaraysa isu jiraan laa yakhaafu ila allah isagoon ka cabsanayn ilaahay mahana wax kale aan ka cabsanayn aw idhi'ba calaa ghanamihi ama waraabe uu xoolihiisa uga cabsanayo sida kale uu aamin yahay diintiisa iyo naftiisa uu u aamin yahay ayuu safri doonaa oo heerkaasay diintu gaari doontaa walaakinakum tastacjiluun laakiin adinkaa degdegaya adinka ayaa degdegaya degdegta iska dhaafu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam diintaani waxay gaari doontaa meel dheer ayay gaari doontaa meel dheer ayay gaari doontaa xadiid kaloo saxiixa oo imaamu axmed uu warinayo ayuu nabigu ku caddaynayaa calayhi salaatu wasalaam diintaani inay guri walba geli doonto diintaani inay gaari doonto islaamku meesha qorax u dhac iyo qorax kasoo bax habeen iyo maalin meesha ay gaaraan inta habeen iyo maalin gaarto inta diin inay diintu gaari doonto ayuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjizo xadiid saxiixa oo imaamu axmed binu xambal kitaabkiisa musnadka ku warinayo ayuu wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam layablughanna haada alamru maa balaga alleylu waannahaar aw kamaa qaal amarkan diinkaani wuxuu gaari doonaa inta habeen iyo maalin gaaraan yacni adduunka dhan ay gaari doonaan walaa yatruku min beyti madarin walaa wabarin ilaa dakhalah aw kamaa qaal mana jiri doonuu yidhi guri oo dhoob ah ama dhagax ah ama maaragtay wax kale laga dhisay harge iyo wixii wax lagu dhisay jira laga dhisay nuucu rababa ha ahaadee guri dhisan ma jiro adduunka korkiisa ma dhici doonto oo uusan islaamku geli doonin kelimada islaamku ayse gaari doonin ama ha qaato ama yuusa qaadan diinkaani waa geli doonaa guri kasta bicizi casiizin aw bidulli daliilin wuxuuna ku geli doonaa qof oo sharaf leh sharaftiisa ama macnaha qasab macnaha si sharaf leh ku geli doonaa ama si qasab ah hadda maantay haddaba aragno t v aba qof kasta gurigiisa ku jira kii furaaba xataa kii gaalka ahaa hadduu qanaadyadii ama t v-yadii iska furfuro tawxiidkii ayoo laga hadlaa islaamka iyadoo laga hadlaa dacwadii ba usoo boodaysa guri kastaa marka islaamkii soo gelaya qasab buu kusoo gelaya mucjizadii rasuulka miyaysa ahayn maanta meel aan adduunka diinta islaamku gaari karinaa jirta dadku inay qaataan iyo inaysa qaadaan waa maado kale laakiin guri aan diinta islaamku geli karin maanta ma jirto waana qasab ama sandulle sidii uu sheegay asaadiq lmasduuq sala allahu calayhi wasalam nabigeeni runlowga ahaa oona loo rumaynayo marka sidaas u caddeeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam diintaani inay gaari doonto mashriq iyo maqrib ayuu noo caddeeyay sala allahu calayhi wasalaam laakiin dadka diinta faafinaya waxaa ku qasban yihiin
inay fiiriyaan habkii iyo weygii nebi maxamed diinta u soo faafiyey, inuusan ahayn asagoo gurigiisa iska jiifa, asagoo iska raaxaysanaya, asagoo iska dhargaya, asagoo iska labisanaya, asagoo aan haraadayn. Ma ahan saas kuma soo faafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhib ayuu u soo maray, dhib ayuu u soo maray. Waxyaalahii dhibaatooyinka ahaa nabiga lagu sameynayay dacwada markuu la jahray waxaa ka mid ahaa, isla ninkii aan xadiidkii aan ku bilownay ku jiray Cuqba binu Abi Mucayd ee dhibka badnaayo nabiga aada u dhibay calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalin maalmaha ka mid a nabigoo kacbada ku tukanayo sujuudsan ayuu wuxuu soo qaatay bahasha la yidhaahdo salal jazuur, ama maaragtay waxyaalahan mandheer iyo la yidhaahdo oo geelu marka uu dhala kabacdi waxaa qashinka iyo wasaqda ka soo baxa uu soo qaatay. Markaasuu nabigoo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam dusha uga tuuray. Markuu nabiga dusha uga tuuray waxaa dhacay, nabigu sujuuddiisu iskaga jiray calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga gabadhigiisii Faatima Zahra ay inta timid ay ka qaaday iyadoo ku xanaaqaysa nimankii sidaa sameeyey, way ka tuurtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuuddiisa ayuu ku jiray markaasuu u habaaray nimankii dhibkaas ka shaqaynaya ee Quraysh, wuu habaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi allaahumma calayka almala'a biquraysh, abaa jahal ibnu hishaam wa cutba ibnu rabiica wa cuqbat ibnu abi mucayd wa shaybat ibnu rabiica umayata ibnu khalaf aw kama qaal. Xadiis bukhaariya wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaaba ay dhimaan nimankaas, ilaahayow qabo odayaasha iyo madaxyaweynta iyo hoggaanka quraysh, ilaahow qabo ilaa aw nimankaas waarna dhibeen, dacwadiiya laga faafi waayey, ilaahaya laga caabudi waayey, ilaahayow qabuu, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qayb ka mid a uu nabigu magacooda sheeg. Wuxuu yidhi abuu jahl ninka leera ilaahow qabo, cutba binu rabiicata ilaahow qabo, cuqbata binu abi mucayd oo ninkan aan soo sheegnay labadii xadiidoo nabiga uu ku dhibayey ilaahayow qabo, shaybata binu rabiicata oo cutba la dhashay ilaahow qabo, umaya binu khalaf ama ubayi binu khalaf ilaahow qabo, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. sidaasoo nabigu u sheegay magacyadood. Wuxuu yidhi asxaabigii xadiidka warinayay, intii nabigu magacooda sheegay waan arku, yiri maalinkii Badar iyagoo la dilay kulligood, maalinkii Badara lagu wada dilu, yiri indhahaygaasan saaru, yiri iyagoo wada lagdan oo daata, waa xadiis Bukhaari, oo ceelkii gaaladii Badar lagu gurayay iyagoo lagu gurayo ayaan arku, yiri markii laga reebo Ubayi ama Umayata binu Khalaf oo jirkiisu googo'ay, kuwa kale meeshaas ayaa lagu guray, yiri habaarkii nabiga ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qof nabi Muxamed uu habaaray oo weliba magiciisa uu sheegay waa u dhammaatay. Hadduu nabigu magac qofka uu sheego habaaro, kaas waxa weeye, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ilaahay waa ajiibaya. Qofkii kale ee muuminka ahaa ayaa ilaahay ballan qaaday inuu ducawadiisa ajiibayo iyo baryihiisa. Qofkii caadiga ahaa haddii la dulmiyo uu nabigeenu xadiis saxiixa noogu sheegay in dacwadiisa la ajiibayo, oo uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynahu wa bayna allaahi xijaab, war iska ilaali qofka la dulmiyey oo la gardarsaday ee la dhibay, habaarkiisa iska ilaali, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asoo Mucaad binu Jabal la dardaarmay markuu Yaman u diray, maxaa yeelay asaga ducwada iyo baryaha uu samaynayo qofka la dhibayaahi ee la dulminayaahi, baryaha uu ilaahay baryayo iyo ilaahay wax xijaaba uma dhexeyno, macnaha lama soo radiyo. Hadduu qofkaas ilaahay baryo, ilaahay baryihiisii ajiibaya. Marka hadduu baryihiisa ilaahay ajiibana waa kugu dhacaya habaarki. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam magacyadooda uu sheegay, nimankaasna inkaartii waa ku wada dhacday. Dagaalkii Badar ayaa lagu laayay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dadka ahluddiinka ah ama ahlu xaqa ah inuusan dhibin, ee maaragta uu garab istaago
ee uu u heeliyo ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin uu dhibkooda ka shaqeeyo ee ilaahay ay baryaan, ilaahay baryahoodu ajiibaya. Qofkii caadiga ahaa waxaan nidhi baryihiisa la ajiibaya haddii la dhibo, laakiin qof diinta ilaahay aad ku dhibtay baryihiisu ilaahay ajiibaya, adigana inkaartiisi kugu dhacaysa. Waqtigeenni ayaa soo dhammaaday. Muxaadarada dambaan tusaale ku sheegi doonaa oo maaragtay muxaadaradan la xiriiri doonta. إن شاء الله أنت سأكون سوغابيننا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.